ميوس عسيلة يا قدوميها قولها وكيلة إيه سومالي اللان عبد الرساق خليفة أحمد وكسو غان مقالة الله سعان وضي حارونتا قبل قصول سامين انتي اللي اقباي كوية يلان كارتا نبت قلية دا إيا حسلوني دا حال كان لغمرا دامين ايو حدي اي دعضا عرنتاني واركاني او سيوين براها بلشادة لوغو قادا ديگا ايو ايا ورباهين تحقوقا الوكور قشاي وحانا اي سوغا تحقيق ديسي مستر خليف او مدوين كيو قدن بيسي كل من نقونا ايي مقالة الله سعان وضايا الى اي حد آن طلابة موقتا قادي وحانا اي نكسو كوب دونا وربحين تينن حقو اي نكاه اللي مسؤولكن مالمي يو قدن بيسي مقالة الله سعان وضي حارون تقوبل قصو الايان حاسي اللونا اي وحانا كسوغنا وفتية كالدوان وكسو عدا حكومة دا مدحوين بيهي madaxdani ayaa waxa kamid ahaa gudoomiyaha golaha wakiilada ah oo ah ninka saddexaad ee ugu awooda badan nidaamka dawladnimo ee Soomaaliland ka jira weliba intaasii oo kaliya ma aha ee gobolka xasilooni darradu waqtigan ka jirto ayuu ka soo jeedaa Esol bilowgii arinta tan ayaa waxa uu ku maqnaa wadanka Turkiga hase ahaatee markii uu ka soo laabtay kulan uu madaxweynaha la sii qaatay kadib waxa uu tagay magaalada Laascaano halkaasii oo uu maalmo kooban ku sugnaa inkasta oo aan la arag dhaqdhaqaaqiisa marka laga reebo mar uu ka soo dhex muuqday shir jaraa'id oo ay qabteen wafdi xukuumadda Soomaaliland ka socday waxana uu sheegay xilligaasi gudoomiyuhu inuu wada tashi kula soo noqday iyo inuu uga waramo xaaladu sida ay tahay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi maalmo kadib naadib waxa uu ugu laabtay gobolkiisi oo uu dejinayay xasilooni darada ka taagan gudoomiye عبد الرساق خليفة ayaa toddobaadadii aynu soo dhaafnay kulan magaalada bixinayay garaadada halkaasi ku shiraayay kulankii ugu dambeeyay ayaa wuxuu la qaatay sareeyo guuto mahad cambaashe garaad jaamac garaad ismaaciil iyo xubno kale oo deegaankiisa ka tirsan waxana ay la wareediyo xuquuqal iyo xaqiijiyeen qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland inay taageeraan in la isku raacay hase yeeshee warar ayaa sheegaya inuu iscasilayo saacadaha fooda inagu soo haya gudoomiye عبد الرساق خليفة أحمد kadib markii ay isku fahmi waayeen madaxweyne Muuse Biixi Cabdi qaabka loo xallinayo xaaladda ka taagan magaalada Laascaanood warbaahinta xuquuqal oo arinta baaris ku sameysay ayaa waxa ay soo ogaatay inay waxba ka jirin gudoomiye عبد الرساق خليفة أحمد uu ku jiro dadaallo lagu dejinayo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool marka laga hadhiwayo waxa ay wada degan yihiin mowqifkana isku raacsan yihiin oo ila wareediyadu ay noo xaqiijiyeen inay cadaadis ku saarayaan inuu iscasilo maayirka magaalada Laascaanood barasaab ku xigeenkii gobolka Sool iyo garaad jaamac garaad Ismaaciil oo si weyn uga soo horjeeda jamhuuriyadda Soomaaliland hase yeeshee gudoomiye عبد الرساق خليفة أحمد ayaan ilaa iyo hadda wax dibaaca u sameyn waxana uu ku jiraa dejinta iyo sidii xal looga gaari lahaa xaaladda halkani ka taagan كفرحي إهل كاقاس حابت هذا يقرابة دادا ولسو ديك أبكى دهبشيل سياد سفودو لعقو قدرتو مركا أدلسو ديكتو أبليكيشن كدهبشيل إهل لعقا ديريسو استعمال كوركا خدمة لآن تأي تري فري وكو سهلية إن ستحتا تشيري وغور ريا إهل لعق ديريسو آن وح خدمة أهلقا قادي دهبشيل هول فوضي ديها مالية ديت